لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين walaalyaal waxaynu maanta u fadhinaa sharax aad u kooban oo aynu sharaxayno kitaabka al-40 an-nawawiya. kitaabka al-40 an-nawawiya waxaa qoray alimaam abi zakariya yaxya ibnu sharaf an-nawawi. imaamkaasi oo ahaa imaam aad u caana, waxa uu noolaa 42 sano. 42 sano waxaa ka mid ahaa 2 sano oo ka mid ah noloshiisa oo aanu habeen aanu seexan. waxa uu seexan jiray ilaa macnaha hurdadu ay ka adkaato mooyaane aanu seexan. marka soo jeed fara badan ayuu sameeyey, taas oo macnaha muujinaysay sida ugu dadaalayo aqoonta diinta barashadeeda. subxaan allah, waxaad arkaysaa ilaahay sida uu sharfay iyo sida uu kor ugu qaaday magaciisa. maanta waxaynu haynaa kitaabkiisa al-40 an-nawawiya. kitaabkan al-40 an-nawawiya waxa uu ka kooban yahay 40 xadiid. 40ka xadiid waa uu isku keenay sheekhu raximahullahu tacaala, wax kale kuma samayn, muu sharixin, waxna muu samayn. 40 xadiis ayuunbu isku keenay. haddaba ilaahay subxaana wa tacaala siduu u barakeeyey, maanta waynu arkaynaa kitaabka 40 an-nawawi in guryaha muslimiinta oo dhan uu ka buuxo. subxaan allah, waa camalka iyo ilaahay subxaana wa tacaala sida uu macnaa u barakeeyo. haddaba marka aynu kitaabka sida aynu sharaxayno aynu wax yar ka sheegno, waxaanu ugu talagalnay in aynu kitaabka sharaxno sharax aad iyo aad u kooban. waxba anigoon kusii talax tegahayn hordhaca, waxaynu bilaabi doonaa kitaabka. bismi illaahi arraxmaani arraxiim. magaca ilaahay waa ku bilaabaya. arraxmaani, naxariista guud naxariista, arraxiim, naxariista gaarka ah naxariista. xadiiskani waxa uu ka hadlayaa laa camala, camal ma jiro ilaa biniyatin, ilaa niyo qofka uu la yimaado. can waxaa laga wariyay amiir almu'miniin amba amiirkii amba boqorkii mu'miniinta, abi xafsin, xafsa abaheed, cumar ibn khataab, saxaabiga cumar ibn khataab weeyaan, radia allahu tacaala canhu, ilaahay raalliha ka noqdee. qaala wuxuu yidhi, samictu waxaan maqlay rasuula allahi, rasuulka ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, ammaan iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yaquulu isagoo leh, innamaa wax kale maahee, al acmaalu camalladu binniyaati waxay ku sugnaadaan niyooyinka, wa innamaa wax kale maahee, likulli waxa u sugan qof, likulli dhammaan waxa u sugan imri'in qof kaste, maa wixii nawaa uu niyeeyey. faman qofkii kaanat ay ahaatay hijratuhu, hijradiisa iyo qaxoontigiisu qofka uu noqdo, ila allahi ilaahay xaggiisa, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa, macnaa qofka ilaahay dartii usoo qaxa. fa hijratuhu qaxitaanka uu soo qaxay, ila allahi waxa uu noqonayaa mid xagga ilaahay uu qaxay, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. macnaa qofka doonaya inuu macnaa maka kasoo qaxo oo madiina uu qaxo bilmatal, qofkaasi isagoo ilaahay dartii waxa uu sameynaya dee ficilka iyo camalka wuxuu u sameeyey ilaahay dartii. wamankii kaanat ay ahaatay hijratuhu qaxitaanka uu qaxayo, amba ujeedada uu ka leeyahay qaxitaanka uu kasoo qaxayo meel kalena uu tegayo, lidunyaa adduunyo yusiibuha uu helayo, xoolo uu helayo, aw imra'atin ama gabadh yankixuha uu guursanayo, fa hijratuhu qaxitaanka iyo socodka uu sameeyey, ilaa maa haajara ilayhi waxa uu noqonayaa mid u sugan meesha amba sababta uu hijrooday. marka qofku waxa weeyaan in uu eego camal kasta uu sameynaya muxuu u sameynaya, talo waxaan ma ilaahay uga jeedaa dartiisa mise wax kale ku jira. haddii waxyaabo kale ay meesha ku jiraan, subxaan allah, waxaa laga yaabaa camalka inay buriyaan oo ay baabiyaan, ilaahay agtiisa aanad waxba kaga helin. waa shirki uu noqonaya. marka qofku labadan camal waa isku mid, qof waliba hijra ayuu la yimi, laakiinse waxay ku kala duwan yihiin maxay? waxay ku kala duwan yihiin xagga camalka, xagga waxay ku kala duwan yihiin niyada. rawaahu waxaa wariyey imaama almuxadithayn, labada imaam muxadithiinta waa bukhaari iyo muslim. marka hore wuxuu sheegaya bukhaari, abu cabdillaah maxamed ibn ismaaciil ibn ibrahim ibn mughira ibn bardisbah al-Bukhari
وأبو الحسين أبو الحسين مسلم ابن الحجاج ابن مسلم القشيري النيسابوري في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. waxay ku wariyeen Bukhari iyo Muslim labadooda kitaab ee saxiixa ah, labada kitaab oo huma ah asaxu kuwa ugu saxiixnimo badan kutubta al-musannafati la qoray. xadiiska labaad waxa uu ka warramayaa maraatibuddiin, qaybaha diinta. kow al-islaam, islaamnimada, wal-iimaan, iimaanka, wal-ixsaan, samafalka. waxaa laga wariyey cumar رضي الله عنه أيضا مرلباد وحديث لباد عمر لقوري قال وحيلي بينما حلي نحن أنه جلوسنا نفردنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم أكتيسة ذات يوم مال إذ طلع وحنا وصبحي علينا كركيجا رجل نين شديد ودريه بياض الثياب عضان تمريهسو شديدنا آد درنت هاي سواد الشعر madowga timihiisuna ay aada u daran yihiin. laa yuraa aan laga arkahayn calayhi korkiisa atharu safar, raad safar. walaa yacrifuhu ha yeeshee ma garanayo minaa annaga mid naga mida axadun qofnaba. waa nin safar inuu ka yimi ay caddahay inaanu safar ka iman oo dee timihiisuna waa madow, marihiisu waa caddaan, wax uskaga ma laha, qofkaasi dee muu safrin. ha yeeshee halkanna kamuu soo toosin madiino oo dee qof naga midi ma garanayo. waa la yaab talo ninkan waayo. xataa ilaa jalasa uu fadhiistay ila nabiyi xagga nebiga calayhi salatu wasalaam agtiisa. fa asnada waxa uu ku tiiriyey rukbatayhi labadiisa jilib, waxa uu ku tiiriyey ilaa rukbatayhi labada jilib ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. wa wadaca waxa uu saaray kafayhi gacmihiisa inta horena calaa fakhidayhi labadiisa bowdi ayuu dul saaray. wa qaala wuxuu yidhi yaa muxammadow أخبرني عليه الصلاة والسلام أخبرني إيجا ورهن عن الإسلام، إسلام ماذا وامحي. فقال وحر رسول الله رسولك الله صلى الله عليه وسلم الإسلام إسلام ماذا أن تشهد وين قرته أن لا إله إلا الله إن إله حق لو عبد آن وشرين إله مويانه وأن محمدا يا نبي محمد رسول الله رسولك الله ويهي صلى الله عليه وسلم. وتقيم إن أوكتا الصلاة وتوتي إن بحساء الزكاة وتصوم إن صنت رمضان وتحج إن ذو حجته البيت حرمك مساجدك حرمك إن استطعت هدي أود إليه حكيس سبيلا وطه هدي أود. قال وحر صدقت رنبا سيكتي. فعجبنا والله يا ابن له يسقى يسأله قف سؤال ويديني ويمرك عليه ويصدقه هيا شيء سيدي وحقرنا يوكله أيكل رنبا سيكتي. قال وحيري فأخبرني واحد يقورن عن الإيمان إيمانك يقورن. قال وحيري أن تؤمن بالله إن إله رميسو وملائكته ملائكته سنة رميسو وكتبه كتبته صادرين رميسو ورسله رسوشه صادرين رميسو واليوم الآخر مالك الضنبين رميسو وتؤمن أيين رميسو بالقدر قدرك خيره كيسة وناكسني وشره كيسة حمل لبضبا كسنيك في عنبا. قال وحيري صدقت رنبا سيكتي. قال وحيري فأخبرني واحد يقورن عن الإحسان سمفلك. قال وحيري أن تعبد الله إن إلهي أو عبده كأنك سيديو تراه ودركيسو فإن لم هدي أن تكون هين تراه مد أركيا فإنه إلهي سبحانه وتعالى يراك يسقعك أركيا. قال وحيري أخبرني واحد يقورن عن الساعة قيامة. قال وحيري رسولك عليه الصلاة والسلام ما المسؤول كالويدين يا مأها عنها قيامها لويدين يا مأها بأعلام مدوغا علم بدن من السائل كوحويدين يا المعنى هدي لبدا قف أذيك أو ملايقة علم بدن أيوه كتشاوي رسولك عليه الصلاة والسلام. قال وحيلي فأخبرني واحد يقورنتا عن أماراتها على مدهيدة. قال وحيلي أن تلد وين يدشو الأمة الضونت باهو يدو ربتها كي ربيني وحشيقي وأن ترى إن أدركته الحفاة كوي كبهلا العراة يقاونا العالة عيدها رعاء الشاي أرجع راعي جري أرجعها يتطاولون يجو كبرتميو درهان كبرتمي في البنيان لسمياش ثم دبتن انطلقوا تجي فلبثت وحن سيف دي ونشوجي مليا حوجي. ثم دبتن قال وفي رسولك عليه الصلاة والسلام يا عمر
atadri miyaad garanaysaa man isaa'ilu qofkan su-aashay weydiinayay qultu waxaan idhi allahu warasuuluhu aclam ilaahay iyo rasuulkiisa u cilmi badan qaala wuxuu yidhi fainahu waxau ahaa jibriil ayuu ahaa waa malaku jibriil ataakum wuxuu u yimi yucallimukum inuu idin baro diinakum diintiina inuu idin wax idinka baro xadiiska saddexaad arkaanu lislaam waa rukniyaasha uu ku taagan yahay islaamku tiirarka islaamka can waxaa laga wariyay abi cabdiraxmaan waxaa laga wariyay cabdiraxmaan abihi cabdillaahi ibni cumar ibn alkhadaab waa cumar bn khadaab inankiisii radia allahu canhuma ilaahay raalliha ka hado cabdillaahi iyo aabihiibe qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay ammaan iyo nabadgeliyo korkiisa ha ahaatay yaquulu isagoo leh buniya waxaa lagu dhisay alislaamu islaamnimada calaa 5 shahaadati in la qiro an laa ilaaha inaanu jirin ilaah xaq lagu caabudaa ila allahu ilaahay mooyaane wa ana muxamedan iyo in nebi moxamed calayhi salaatu wassalaam rasuulullah rasuulka ilaahay uu yahay wa iqaami salaa salaada in la oogo wa iitaa'i zakaa zakada in la bixiyo wa xaji lbeyt xajka in beytka loo xajiyo iyo wa soomi ramadaan in la soomo alkhalqu abuuritaanka iyo walajalu ajashuba iyo walrisq iyo arsaaqda xadiiskan waa xadiiskii afraad can waxaa laga wariyay abi cabdiraxmaan abihi cabdillaahi bni mascuud saxaabiga radia allahu tacaala can ilaahay raalliha ka noqdee qaala wuxuu yidhi xadahanaa waxa ii noo warramay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay ammaan iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wa huwa rasuulku alsaadiqu waa kii runta badnaa almasduuqi ee mar walba la rumaysanayay inna waxa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam inna arrinku waxa uu yahay axadakum midkiin yujmacu waa la ururiyaa khalqahu abuurkiisa fii batni ummihi caloosha hooyadii marka uu ku jiro 40 yowman maalmood nudfatan isagoo candhuufa uma dabeetana yakuun waxa uu noqdaa calaqatan xinjir mithla dalika 40 cisho uma dabeetana yakuun waxa uu noqdaa mudqatan waslad hilib ah mithla dalika 40 cisho oo kale uma dabeetana yursalu waxaa loo soo diraa ilayhi ilmaha yar ee ku jira uurka almalak baa loo soo diraa fayanfuqu waxa uu ku afuufaa fiihi isagaa ruuxdiibuu ku afuufaa wa yu'maru waxaa la amraa b4 kalimaatin 4 kelmadood bikatbi risqihi inuu qoro risqiisa wa ajalihi ajashiisa wa camalihi intuu noolaanayo wa camalihi camalkiisa wa shaqiyun aw saciid inuu noqonayo mid kuu daraystay iyo mid liibaanay fawallaahi ilaahay baan ku dhaartay alladii ilaaha laa ilaaha aanu jirin ilaah xaq lagu caabudaa kayruhu isaga mooyaane ina axadakum midkiin la yacmalu waxa uu falayaa bicamali ahli ljanna camalka ahlu jannaha ayuu samaynaya xataa ilaa maa yakuuna uu noqdo baynahu dhexdiisa iyo wa baynaha jannada dhexdeeda ilaa diraacun waxaan dhudhun ahayn mooyaane fayasbiqu waxaa ka soo hormara calayhi qofka ah alkitaab wixii loo qoray fayacmal waxa uu sameeyaa bicamali ahli nnaar camalkii ahlu naarka fayadkhulahaa markaasuu naarta gala subxaana allah wa ina axadakum midkiin la yacmalu waxa uu falayaa bicamali ahli nnaar camalka ahlu naarka xataa ilaa maa yakuuna uu noqdo baynahu isaga iyo wa baynaha naarta dhexdeeda ilaa diraacun waxaan dhudhun ahayn fayasbiqu dabeetana waxaa ka soo hormara calayhi alkitaab wixii loo qoray fayacmalu waxa uu sameeyaa bicamali ahliljanna camalka ahlu jannaha fayadkhulahaa saasuu deeta ku galaa jannada ilaahay waddada saxdaa nagu sug camalka khaatimada wanaagsanna ilaahuna waafaji inkaaru lbidac bidcada iyo wixii lasoo kordhiyey in la diido can waxaa laga wariyey ummi lmu'miniina hooyadii mu'miniinta ummi cabdillaahi hooyadii caaisha radia allahu tacaala canha ilaahay raalliha ka noqday qaalat waxay tidhi qaala wuxuu uhi rasuulullahi sala alla alay slam rasuulka ilaahay ammaan iyo nabadgelya korkiisa ahaatee mankii axdatha cusboonaysiiye fii amrina arrinkayaga haadaa kana maa wax laysa minhu aan ka mid ahayn fa huwa isaga ayaa raddun lagu celinayaa wa fii riwaayati limuslim muslimna waxa uu yidhi mankii camila shaqeeya camalkoo laysa calayhi amruna diinta aan ku jirin
وهو رد أي مردود إساق أيا لقو علينيا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.